قدومي كحيلين كقبل كتقدر محمد عبد الله إبراهيم نفقه وحفيز كيس كلها اللي قاركم إذا وربعين تقبل كتقدر أي واحد وتعسي ودري دل يرتك الدوان ما أنت شريت كوك جريوتي بده هالي بيا يسدو كلتو بده مقارنة بربرة وحنا وشيك برسب كحيلين كقبل كتقدر إن لقى في تشيكادو بده أحيل كان كعسن سدو كلام واحد وبرسب كحيلين كقبل كتقدر شيء إن دل يرد قبل كتقدر يتسمى لما كوعي جن دونان دبعت دايلة دهاي بدو iyo sidoo kale to tahriibta waxaan u yirsatan mowduuc ka wada waxa weeye tacsi ee dhalinyaradii reer burco ee reer togdheer ee masiibadu ay ku dhacday ku hareeshay badda Liibiya iyo badda Berbera ee shalay xayteen ku geeriyooday waxaan leeyahay marka waad inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma in ilaahay sam guud ahaan naga siiyo sabar iyo iimaan qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii ay ka geeriyoodeen ilaahay oo samir iyo iimaan ka siiyo iyagana naxariistii janno ilaahay ka waraabiyo een waa halaag weeyaan runtii een waxaan kale oo uga digayaa dhalinyarada guud ahaan reer Soomaaliland iyo dhalinyarada reer Togdheerba inay iska ilaaliyaan falalkaas oo kale haday tahriib noqoto iyo hadii ay badu kacsan tahayba in la iska ilaaliyo laga taxadaro een halagan tahriibta runtii aad iyo aad buu ku badan yahay waxaan rajaynayaa in laga waantoobo oo maalin walba waxa la soo sheegayaa dhalinyaradeena haldoorka ahayd ee qoyahanka ahayd ee gobolka runtii u dhalatay iyo guud ahaan Soomaaliland waxaan rajaynayaa in ka waanowdaan ka digtoonaantaan een halaag adduunyo halaag akhira weeyaan qofka halaag naftiisa ku tuuray een aakhirana de walaa cabsi qaba aan tacsi u diraya dhalinyaradii iyaguna shalay ee badda Berbera ee ku geeriyooday een waqtiyadan oo kale baddu way kacsan tahay waxyaalo badan ayaa baddu ay isbeddel sameysaa kacsanaanta dusha kaliya ma waxa hoosteeda mara maayad wax la yiraahdo oo een biyuhu ay saa u wareegaan oo qofku xataa qofka dabaasha yaqaana uunan maxay ahaayeen dabaalan karin marka in laga taxadaro oo laga digtoonaado oo dhalinyarada een maxay ahaayeen ay iska ilaaliyaan waxaan maamulka een maxay ahaayeen Berbera iyo maamulka een maxay ahaayeen amniyadka ee Togdheerba aan kuwa een uga digaya inay ka taxadaraan dhalinyarada soconaysa ee waqtiyada een jumcayaasha iyo fasaxyada inay ka ilaaliyaan aynan u ogolaan doonin biidinillaah alkariim inay maxay ahaayeen ay magaalooyinka ka baxaan oo ay maxay ahaayeen ay bada aadaan waan maxamed abdi bada 24 tv magaalada burco.